gudoomiye xisbiga mucaaradka uu injineer Faisal Cali Waraabe oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa iska difaacay eedo uu jeediyay maareeyaha dekedaha dalka Djibouti Abubakar Umar Hadi. Waxa uu sidoo kale sheegay Faisal Cali Waraabe inuu dacwad ka dhanaa safiirka Somaliland u fadhiya dalka Djibouti uu gudbin doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Nikas odega samana qano in fact dhamag isa samsi xamid buha meela taay sharita alayhi soo diray haddii magaran saay xaq loo eegana eedas aan soo shujii isay isku soo jiiday lana waxaan nin qaranka anay ismaaciil cumar gelay dawa waan simano isla madaxweyne wala doortaana waan ordo waan waayuune war sim dana xilba eega saara magaran hadaan shikawaad ka sameeyey inuu aflagaadeeyo man waxa ka weysanna aflagaadeen iyo wakiilka dee magaalada Soomaaliland oo fadhiya Djibouti oo isna magu shaaraystay baarlamaanka dhaameen toban nasiib darro san haysato magaadeedkiina waxa noqoteen dad la isticmaalayo dadka waraysiga dantooda qaranka qofkii dan qaranka waa la caaya haddana madaxweynaha warqad baan u qoray haddan saaxiya walaahay wakiilka Djibouti dee dadku raacsantay inuu wadankii aan daafacno wakiilka ahaa anaga aflagaadeeyo iyo in kale noo soo sheeg. Injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay inay meel fiican marayaan wada hadallada u dhexeeya dowladda Somaliland iyo Khatumo. Heshiisyey implementation-kii baa la wadaa muusana soo far waxaan ku amaanaa waa taas ka mid tahay si fiican buu wadaa alxamdulillaah Cali Saaku baxay Saacad Butri shiray beeshii suleedii buu ka qayb geliya walwal wada aragteen aad iyo aad baan u amaanaynaa reer Udgud ciidamada way qarameeyeen shaqaalihii hadda loo qarameynayaa oo nin ka kaysalaydaaba aad iyo aad wasiirka amniga Khatuma ayaa aad iyo aad u shaqeeyay odayaashoodii khayr baa ka socda. Injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga mucaaradka u cid waxa sidoo kale kalsooni ka muujiyay dhexdhexaadnimada weynaha dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geele uu dhexdhexaad ka noqon doono wada hadallada dhowaan uga furmi doona magaalada Djibouti madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu kalsoonahay oo lagu qabanayo shiray labada madaxweyne isku tegay laakiin Ismaaciil Cumar Geele waanu ku kalsoonahay inuu arrimaha Soomaaliya Soomaaliya uu neutral ka yahay haddaan weliba deena ma ka reer Soomaaliya xaggeena u soo yaana isaga ka shakeen inagu ka shakeen mayno dee deris ahaan iyo taariikh ahaanba inaga isku xiran mafliska Hargeysa ka Djiboutiga oo isku mid ka xamar iyo ka Djiboutiga weeye oo kala luqad weeye marka xaggaas uu gurmado uu badan yahay inaga baylaha badan tahay intaa waa akhriya masirnaano quradeedu laakiin xagga kale waa ku kalsoonahay insha Allah taala. مختار اسماعيل علي تلفزيون كيونيفرسال هرجيزه.